bulshada Soomaaliya maanta oo Jimco ah waxaan hawada u marinaynaa salaan qaali ah. Waxaan jeclahay xogta soo socota inaan la wadaago madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminayo ayaa haddii alla idmo berrito oo taariikhda ay ku beegan tahay 28/7/2018 waxa uu ka citimi doonaa booqasho taariikhi ah oo ah markii ugu horreysay dalka Eritrea. Booqashadaasi waxay ku salaysan tahay madaxweynaha Soomaaliya oo rabo, sidii dowladdiisa muddo dheer ay ugu shaqaynaysay, inay Soomaaliya dadka iyo dowladda iyo shacabkuba ay ka gaaraan geeska Afrika, dunida inteeda kale, makaanada iyo maqaamka ay mudan yihiin oo ah isbedelada iyo horukaca iyo nabadaynta ka socota dunida, inay Soomaaliya kaalinta ay ku lahaan jirtay iyo kaalinta ay mudantahaba ku yeelato. Intaas waxaa sii dhinaca socda. Dowladda Soomaaliya iyo dadkeeduba waxaa lagu yaqaanaa inay leeyihiin kaalin soo jireen ah oo taariikhi ah iyo waxtar ku aadan xilliga nabadda iyo xilliga ay halganka u jira. Intaba dadka Soomaalidu waa dad hal abuur leh, u baahan dowladooda inay had iyo jeeraale xiriirka ay dunida la yeelanayso xoojiso si ay ugu soo rogasho meelaha ay danaha ka yeelanayaan. Xiriir diblomaasi oo qurxan iyo xiriir siyaasadeed oo aada u hagaagsan ay ugu horreeyaan. Arrinkaas daantaas halkaa kaga gudbo. Madaxweynaha Soomaaliya booqashadiisu waa midii ugu horreysay ee madaxweyne Soomaaliyeed ku tago dalka Eritrea tan iyo markii ay xorriimada qaateen horaantii 1990-maadkii qarnigii hore, qarnigii 20-aad aan kaga jeedaa. Dhanka kale, dadka Soomaaliya iyo dadka Eritrea waxay leeyihiin xiriir shacbi oo soo jireen ah oo taariikhda ku facweyn. Isgarabsi, isdhexgal iyo waalidnimo sooyaal ah ayay leeyihiin. Booqashada madaxweynuhu waxay ka qayb qaadan doontaa iskaashiga labada dal oo dhinacyo badan taaban doono, xagga amniga ha noqoto, xagga siyaasadda ha noqoto. Waxay kale ka qayb qaadan doontaa, ay kaalin mug leh ku yeelan doontaa dhacdooyinka amba isbedelada siyaasadeed ee ka socda bariga Afrika guud ahaan iyo mandiqada aan ku noolnahay, Soomaaliya iyo Eritrea ay ku wada nool yihiin. Waxaa kaloo sii dhac socon doona dowladda Soomaaliya oo rabta geedi socodka nabadda dunida oo baaq caalamiya ah inay ka qayb qaadato, iyo qaaradda Afrika oo go'aansatay in dagaalka ugu ballaaran ay la gasho faqriga, dib u dhaca, horumar la'aanta, isbahaysiga ugu xoogan ay ka yeelato horumarka iyo kobcinta dhaqaalaha. Taas ayaadna ka dareensan kartaan xilliyadii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya kulamada ay ka qayb galaysay heer qaaradeed iyo heer ka baxsanba oo ahaa kulamo ku salaysan la dagaalanka faqriga, shaqo la'aanta, kobcinta dhaqaalaha.